ciidanka SSP ee madaniga ah iyo nimanka huwanta ah iyagoo halkaasii meydkoogii kaga yaacay ciidankii huwanta ahaa ee weerarka u yimid deegaankaasi. Sidoo kale isla markiiba in yar kadib waxay isqabsatay qayladhaanta iyo yeedhmada noocyada dhiigga M- iyo B oo laga raadinayay cisbitaalada Buu-Hoodle. Inkasta oo dhaawacoogii ay ka yaaceen, haddana xaaladda ayaa intaasi ka sii adkayd. Maxaa keenay xilliyadan in dagaalo noocaasi ay ka soo cusboonaadaan eriyadaasi? Waxaan doonayaa inaan ku abdayd gareeyo dagaalkii sida uu dhacay iyo waxyaabaha keenay iyo ilaa iyo khasaaraha soo gaadhay labada dhinac. Haddaba aan ku fahansiiyo dagaalkani wuxuu soo bilaabay maalin dhaweyto wiil yar oo habar jecla ah oo maskax ahaan xanuunsanaya ayaa wuxuu ka baxsaday deegaankooga. Deegaankii markii uu ka baxsaday waalidkii iyo dadkii way raadinayeen, wuxuu u galay ciidan Buu-Hoodle u dhow oo Cabdimadoobe maamulo. Isla markiiba markii la arkay waxba lama weydiin, ee xabad baa dhafoorka lagaga dhuftay inankii yaraa ee xanuunsanay. Qayladhaantii ayaa waxay soo gaadhay ciidanka SSP. Cadhadii iyo ciilkii bay adkaysan waayeen, kadib iyaguna waxay ugu duuleen Arsi. Arsi kadib, ciidankii nimankaasi huwanta ahaa ayaa isa soo urursaday, shalay toolana waxay dagaalku soo qaadeen deegaanka u dhow Qorlugud ee la yidhaahdo Shangeed Galgal ilaa iyo Gocondhaale. Dagaalkaasi oo inta badan shalayta ka dhacay deegaanka Galgal, way yaaceen, waa la jabiyey, meesha iyo Buu-Hoodle ka dhaceen. Subaxnimadii ilaa xalayto oo dhan waa la isku hub urursanayey. Ciidamada SSP dhammaan waxaa looga gurmaday deegaanadaasi iyagoo oon loo kala hadhin reer Sheekh Saxaaq intii xaggaa deganayd, hadday tahay Habar Yuunis, Habar Jeclo, iyo guud ahaan ilaa Burco Berber meel kaste. Sidoo kale waxaa ruqaansaday isla markiiba guutooyin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhanka huwanta ilaa iyo xalayto waxaa isugu imanayay gurmad aad u badan oo dhammaan badaaroodkii eeryada jiraya iyaga oo isugu yimid meesha la yidhaahdo Gocondhaale ilaa iyo Shangeed. Subaxnimadii hore ee saaka ayay weerar soo qaadeen iyagoo isticmaalaya hubka madaafiicda iyo suugag oo deegaankaasi SSP ciidamadaasi ay joogeen ku garaa. Laakiin ciidanka SSP oo diyaar u ahaa ayaa isna wuxuu ku qaaday weerar rogaan celina. Waxaad arkayseen maxaabiista la wareejinayo Facebook ee laga soo qaqabtay rag 60 jirri ay ku jiraan, iyaga oo markaasi dhaawacoogiina ka yaacay, waxay toos ugu noqdeen ilaa iyo Buu-Hoodle. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland baa isna ku diyaar garoobay guutooyin ka midiina halkaasi ay u ruqaansadeen. Haddaba waxaan rabaa bal waxaa dhacaya iyo waxyaabaha marka laga tago, waxay iyagu markiiba bilaabeen sidii caadada ahayd si ay ugu sheegaan guusha beenta dadkooga. Waxay bilaabeen inay sawiro iyo muuqaalo 25 August iyo wax ka horeeyaya ilaa maalintaas oo keliyatay guul sheegtaane muuqaalo hore inay soo qaataan. Sidoo kale waxay wareejinayaan muuqaalo nimanka khawaarijta iyo ciidanka Soomaaliya oo ku dagaalamaya meesha ay Kismaayo agteedii, halkaasa ayay muuqaalo ka soo qaadanayaan. Ciidamada arkasay inay ku qoran tahay calankii Soomaaliya, ciidamada arkaso maxaabiis laga qabtay nimanka khawaarijta iyo waxay la sido ay leeyihiin maxaabiistii Soomaaliland oo la qaqabtay waxyaaba noocaasa, si ay dadkooga guusha beerta ugu sheegaan. Haddaba maxaa sababay dhibaatadan? Mid hortoogsoono oo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh isla markiiba wuxuu ugu ballan qaaday inuu diyaarad hub iyo rasaasa u keenayo Buu-Hoodle uu ka soo dejinayo si dagaalka loogu galo, oo hubkii Masar ay keentay barkooga la siinayo weerar aad u halisra si loogu qaado deegaanada. Maxaa la yidhaahdaba? Marka hore waxay islahaayeen doorashada sugan. Doorashadaasi
waxay lahaayeen xisbiga wadani baa laga helayaa, dibidna uu dagaalamayaa, gacan baad siinaysaan oo digadaad ka dhigaysaan, habar jeclaad halkan ku qabanaysaan, dabadeedna waxaad qaadanaysaan deegaanadiinnii sidii deegaanadii beri hore laga qabsaday, qullood, caynaba iyo waxyaabaha sida ay ku taamaan oy mar walba yidhaahdaan deegaanadaasi reeshaqsaxaq naga haystaan ayaanu qabsanana. Iyaga halka rajo ee ay leeyihiin waxa weeye in ree sheekh saxaaq dhexdooda istilo, kadibna ay ka faa'iidaystaan dhibaatadaas, sidii 25-kii Ogostba khilaafkii ciidanka qaranka ka dhex dhacay ay uga faa'iidaystaan, ilaa weligood guul ma sheegtaan kale ee ayay rabeen inay uga faa'iidaystaan. Nambar laba, in wixii khawaarija iyo waxaasoo dhan deegaanka saldhig looga sameeyo oo weliba ciidanka cabdimadoobe si aanay marnaba ammaan u noqon eryadaas. Waxay is yidhaahdeen marka waxay arkeen doorashadii Soomaaliland oo nabad u socota, xisbiyadii oo si fiican loo dabaaldegayo, dadkii oo isku hambalyeynaya, iyagoo xisbi kastaaba uu leeyahay haddii la naga helo waanu hambalyeynanaa. Waxay is yidhaahdeen war doorashadan hadday nabad ugu dhacdo, dee waxa la sugaa un waa dagaal kale. Muuse Biixna dhankiisa uu sheegay go-aanka uga yaalaa, dadkuna ay leeyihiin doorashadu hana dhaaftay balla sugaa. Waxay markaa go'aansadeen war haddaad doorashadii sugtaan, dee wayba sheekadiiba ballaadhane, aynu intay doorashadu ku jirto aynu weerar ku qaadno si aan looga codayn oo la yidhaahdo deegaanada habar jeclo aanay codayn, oo waxay aamineen iyagu waxay isleeyihiin xisbiga wadani ha laga helo, ha la yidhaahdo waa la nagaga shubtay, waxyaaba noocaasi dabada ka riixaan. Ninka la yidhaahdo Ina Khaliif iyo gruubka lool noocaas ayaa waxyaabaha wadaa. Hadda waxay arkeen in deegaankani aad iyo aada ugu ololeynayo axsaabta qaar oo dee la qaybsanyo la gelinayn cid ku guulaysan doonta. Waxay markaasi ay isugu diraan oo la yidhaahdo habar jecle looma soo gurmin, codkiina looga helo, hadhow tolo jiq lagu siiyo, waxyaaba noocaasoo xisaaba ayaa markaad iyaga wareysato ay kuu sheegayaan waxyaabaha u yaalay iyaguna la cawaanayaan. Tii markay arkay inay socon weyda si aan deegaanadaasi Qorilugud ilaa iyo eeriyadeeda ilaa Caynaba oo waxaanoo dhan looga codaynin, waxay dhahaan weerar ku qaadno, eergaaba lafteeda dagaal ka dhaco si sanaadiiqda iyo waxaasi bariga loo khalkhaliyo, dabeedna doorashada Soomaaliland isku soo qabsaday. Markiiba suuqa waxa la soo geliyey kulmi ay waxa ka dambeeyay Muuse Biixi 100 doolar buu u diray deegaanada soo weerar yidhi waxyaabaha cajiibka taasa ka mid a. Okay, haddaba Muuse Biixi goorma dhibaanta heshiiyey, goorma heshiiyey nimankan huwanta dagaal iyo xabad baaba dhex taale, goorta inta la heshiinayo laleeyahay lacagta qaatan soo weerara? Caqliyadaasi dee waa caqliyad aada u daciifayna cidna dhegaysan karin. Haddaba waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inay reer Soomaaliland midaysan yihiin in mucaarid iyo muxaafidba go-aan laga soo saaro in tallaabo nimankaa laga qaadi doono, in doorashada xitaa dhiigga ninka habar jecle ee Qorilugud ku daadanaya inuu ka muhiimsan yahay doorasho oo dhan, oo hadday sheekadu xumaato ree sheekh saxaaq iyo reer Soomaaliland intay halkaa dhigtaa wax walba ay dagaal qaadaan, dabadeedna tolaaydu yeedho oo buuhooda dabka sidaa loo sudo.